السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. إن ما أدري لا يبقى سكلا سبحانه وتعالى حكم سبحان الله. إن ذلك يوغندا أو أمني مد إن أسباد يعني كهل لي مسلمين تعرف يوغندا سأن إن شاء الله تعالى إن وبكال مينو إلى سبحانه وتعالى إن آيات كيسة ما أدري لا يبقى سكلا سبحانه وتعالى إن سامن وقدي قدرت فر بدن المسلمين أو حنوسم إن لا يكذب القاضي إن حنونا دي هي بسبب القرآن الكريم. أنت كده ورا ليال نحلك السلام يا دمان أصحاب شو ذا قيمة بدن رجوا ذا يدمر كذا يا دمان أولاد ذا يهويين كود يا دمان مالك القرآن الصبري يا دمان كريستو مسلمة إلى سبحانه وتعالى السلام يا السلام دقيمة بدن هذا الجنة يسكو سلاما كسوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن نقول لجنة إن شاء الله تعالى السنة كان قاعد من رب دار المسلمين تا صومالي هذه كده قيين أما يجوا كان جارين في رب دار المسلمين ما دام أنا رجني ورا ليا الباهدة يدخل مقابل القرآن الكريم كه أنا أنا إلهي سبحانه وتعالى نظري أما شقاء نقدقي إن المسلمين تا يكون فعلوا الكلام رب العالمين سيدا هذا ركتينا ما دكتين بقى المركا أنا أروح أقول عن صمي إن فرب ضرب كم دا ما دام أي سنة وودن إن كي ما دام مرها فوق فوق إن أنا جا ما دام أنا كفضلنا بحنا نقول عن صمي إن لقها نكو جارنو يسير الله سبحانه وتعالى أجر حصلات نغسيو المركا حلينا هاي هاي مكا إن أنا كود جرنا إن شاء الله تعالى سفر كني أنك تشوفني كمبلا وأنا مالنتي شناد أي مانتا هيد يعني قرار سارك يكون حجرني داتك كي مدحروي كي قحوتيقا إيو دمان سيدات كي متنزانيا أما نيروبي كسو تقي إله سبحانه وتعالى وحي كسو دوني نوسي محايرا داتك إله إساء الله بلامي بلانا قاضي قرآن كيلو دوي مرقا madam aan garabtay faraaq la yahay waxaan ku ansaday inaan salaamo dhamaan asxaabteeda ilaahay inaan u bariyo in ilaahay cadaabtiisa naga dhowro had kasto muslima oo ilaahay subhanahu wa ta'ala oo qalbigiisa ku shubay quraanka waxa waajib ku ah shaqadan quraasarka inuu umada u qabto ama uu maratay gurigiisa ilaajiyo ama dadkiisa uu saaro quraanka habeey ugu yaabadna waxa ka mid aha maanta dadkan quraanka saarayay waxa ka mid aha gabar yar oo ay hooyada la socotay shaydaan ba ka dhawaaqay ilaa kaasoo sheeganaya inay ku cawriyeen cunugta yar ee 9 jirka ama 10 jirka ku qiyaasay timo dhaadheer oo ay leedahay timo aad u dhaadheer oo ay leedahay ayuu leeyahay shaydaanka waa ku cawrinay jazaakallah suleyman xasan ilaahay ha ku jeclaado marka gabadha yar sheedan ka dhawaaqay oo kambaala gudaheeda wayaan marka wuxuu leeyahay waxaanu ku cawrinay buu leeyahay timaheeda dhaadheer oo gabar yar oo sakiira marka waa su'aal waxaan ku yiri ma rag baa tiin mise dumar marka waxay leeyahay dumar baana waxaan ku yiri ma dumar waaweyn baa tiin mise dumar yar yar waxay leeyahay waxaana islaama waaweyn oo maxaa dhacay annaga way naga timo dhaadheer tahay ama way naga timo qurux badan tahay ka hooyada waxaan rabaa inaan farin u diro iraado إن أولادات هذا الشيء أمانك قطعي إن هذا إن أسطرتنا هذا جاي كو واجب تاعي مركا حلاي هاي دمرك تنتو ده أولا دمرك كلها كقرصدين أول باني رج تسين أو رجع إن لا هي بمو بنينين لكن دمرك كلام قرصدان تباه هو يمكن راح يسمعين قبلها يرير أنت يقول لبسان أو در لبس وروح بدنو قريان بيتنتو طبعا كاسي بلا قمر أما بلا حجاب نور عليال إن جدك مرسيان يو قعنت كل دجانو كحرقونا يا مركا لأن مركا وحك كل دعاء إلا يا خصون هذا المها إن سيد النبي قال شيخ صلى الله عليه وسلم العين الحق ولو كان شيء سابق القدر سابقه العين أو كما قال عليه الصلاة والسلام مركا ما دام إيش أي تاي أهلنا هذا واضح ودبا تفر بدن له إن هذا المها جا إلو سجيدين أو هذا كل دباتين إن تذكر إن ما رت إيش هذا هذا الله رسن المه لقى عوريو يا للدنيا مركا سيد أوجد حلاي
hooyooyinka ku baraarugsanaadeen awlaadooda inay tinta u qariyaan, khaasatan gabdhaha yararka, inaanan maaragtay loo labisin insha allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waanada way ku anfacaysaa, qaado oo isku day inaad awlaadaad u labisayso maaragtay ka fakarto. Zamanka la joogana waa zamanulcayn ama zamanulxasad ayaa lagu jiraa, zamanka isha, zamanka xasidnimada. Cid ogol ma jirto, islaamuhu islaamaha kale uma ogola, ubad uma ogola. Ninka ragga ragnimadiisa iyo kartidiisa ninka kale uma ogola. Ninka darawalka ka kale darawalka la shaqaystaay inuu laba darawal ahaadaan ay tartamaan ma ogola. Ninka xamaaliga ee loorka dhaga dhabarka ku qaada kan kale la shaqeeya xamaaliga uma ogola. Loorka culayska uu qaadayo ilmaha uu ka biilanayo uma ogola. Bal iska badaaya walaalayaal, dadka diinta sheeganaya muslimiinta ah culummada ah ayaan isku ogolayn ilaahay subxaanahu watacaala diinka uu siiyaan la isku ogolaynba. Marka baasha meel walba sanadkan ku jirtaa, waxaan ku leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala uga baq awlaada. Sabab hau noqon ee dhintaan maanta islaamtu ama hooyada inan bay dhashay ama inan bay dhashay, gabar ama wiil labadaba saad u taqaan ay dhashay, markaa way usoo labisaysaa suuqa, ay la soo aadaysaa suuqa. Markaasaa waxaa ku dhacaya qumayo oo dhan iyo qumay oo dhan ishoodiiba inanka yaraa ama gabadha yareed qabanaysa. Markaa markiiba isoo caafimaad qabay kaxaysay ama iyadoo caafimaad qabtay kaxaysay, dadna guriga kusoo celisay cunug iyo sakaraado xanuunsan. Markaa waxay leedahay dabayshi baa kusoo dhacday, dabayshi ayaa kusoo dhacday, borokita ku dhacday, borokita kuma dhicine, adigaa baabi'iyey, ilmahaadaa soo diray u geeyey shayaadiin xasad ah oo dariiqada fadhiisa. Markaa waxaa kuu qayr badnayd inaad gurigaaga cunuga ku haysato ayaa kuu qayr badan. Maxaa yeele walaalayaal, waxba layskuma ogola zamanka la joogaayo, zaman dadku ay wax isla rabaan ama wax laysku ogol yahay ma aha. Marka ilaahay khayr badan haydin sii walaalayaal. Waxaan maanta ugu talagalnay inaan walaalaheen uga ducayno cadaabta kulul ee jahanamo iyo naaraha kale in ilaahay naga koriyo. Awalan ilaahay cidduu doono u aqbalaa aamiinteeda, ilaahay na wuxuu yiri barya waa idinka ajiibaya. Marka annaga ilaahay baan baryna, inta dhimatayna ilaahay u naxariisto, inta noolna ilaahay subxaanahu watacaala ay muslimiinta ah caqiidadooda iyo diintooda islaamka ee macaan ilaahay ha ku sugo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hooyooyinkaan uga dignay fara badan inay awlaadooda yararka ay ka ilaaliyaan dharka qurquruxda badan iyo gabdhaha yaryar in madaxa loo soo qaawiyo oo dariiqada lala maro waa digniin weeyaan. Maxaa yeelay gabadha yar ee 11 jirka maanta waxa ka qayliya waa shaydaan, wuxuuna sheeganayaa tinteeda inay ku cuneen tinteeda. Marka tinta isku day qamaar yar inaad u soo xirto si ay isha dadka ay uga badbaado gabadha yar, wiilasha yaryar aad usoo labisaysaanna ilaahay uga baqa subxaana watacaala labiskiina ho noqdo mutawasid. Waa run cunug waad jeceshahay, hooyo khayr badan baa tahay, laakiin sabab ha u noqon cunugaaga dharkaad usoo gaday inuu ku dhinto. Wiil yar baa jira qamiiska marka loo soo qaado qamiiska la damcay in loo geliyo cunuga matag baa qabanayo buley matag ma qaadan karo qamiiskii ma gashan karo. Maxaa sababay? Waa lagu cawriyay qamiiskii, waxaa lagu cunay qamiiskii ayaa lagu cunay. Marka maxaa dhacay? Qamiis qurux fara badan baa loo geliyey, koofiyara sunnaa loo geliyey, kuwa kale dugsiga dhigta laakiin ma haystaan. Kuwa dugsiga dhigta inay haystaan ma aha, ma haystaan, mana awoodaan inay gastaan qamiis iyo koofiyad iyo cimaamad. Marka isku day inaad wax salbaarayso ood insha allahu tacaala cala alaqal inaad maaragtay wax ka reebto, inaad maaragtay ziyaadinin, isku day insha allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay qiimaha badan ilaahay subxaanahu watacaala haydin dowro adduuniya qaran allah haydin barakeeyo. Garabta jaaniska qiimaha badan waxaa nagu faa'iidaystay inaan hooyooyinka muslimiinta soomaaliyeed uga digo in awlaadooda ay ka ilaaliyaan labiska iyo tinta gabdhaha yaryar.